قار كميدا شعب كاكو داقان ديگ مدا بورتين لها يا كوبا قاين لغا قيب قاتو دايا عطير كاي يدي بهابين تالوغو وضو ودادا هالبولها او اه مغالا داسي وريا هيگا موليد محمد كورشين ايا فافاين تاوركاسي بورتين لنوغا صودراي سيدي كارا دروبو داديو كايما ودا دوغ ليو غيرو كاملو دالاي او اري كارور ياشي كاري واكا بني لهوبو ووكال تيري ياي وكي بوشادو ليضا هاي وانا جنبي كارا تيغا هايني وكي بدلي لا بيجي لغو كدين ناي كونا يضا مرايسا ايا شعبي قو ويكف تمياني كل هولو تال نورليا لغو كلي ييني waxaa wali si habsami leh u socda dhismaha laamiga dhaxmar oo gudaha degmada Buurtinleh gobolka Nugaal shacabka ku dhaqan degmada Buurtinleh ayaa soo dhaweeyay dhismaha wadadaasi oo horeyntii nabadoon Iimaan Maxamed Axmed Cabdulla Cilal oo ku hadlayay afka siyaasiyiinta Axmed Cabdisalaan Xasan oo ku hadlayay afka ganacsatada gobolka Bari ayaa dhankooda soo dhaweeyay dhismaha wadadaasi baaqna u diray ganacsatada qurba joogta iyo siyaasiyiinta u dhashay deegaanada Puntland inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya magaalada Buurtinleh waxayna u duceeyeen dadka reer Buurtinleh isku day wanaagsan ee ka sameeyeen gudaha degmada Buurtinleh dadka shacabka waa isku tashadeen waxa loo intaday in wax la qabsado waa u jeedaan laami waxa laga dhisayaa standard ah oo laamiyada caalamka oo kale ah dhaqaale badan baana ku baxay ilaa haddana ku baxaya waxaan u soo jeedinayaa dadka shacabka ah oo waddankan u dhashay iyo dadka Soomaaliyeedba maadaama laamigani uu laami ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexay yahay in laga qayb qaato oo loo soo jeedsado waxaan si gooni ah ugu soo jeedinayaa ka qayb qaadashada wadada tan dadka u dhashay deegaankan oo meel kasta jooga dal iyo dibadda jooga ganacsatada siyaasiyiinta libaanada dadka dibadda jooga jaaliyadda dibadda ganacsatada wadamada kale oo afrika jooga sida kuwa zambiya iyo kenya iyo dalalka kale oo lamidka ilaa amerika iyo yurub iyo meel walba jooga australia waxaan leeyahay dadka deegaanku horumarka waa usoo jeensadeen kaalintii waxaan maqan dadka qurba joogta iyo ganacsatada waaweyn reer Buurtinleh waxaan leeyahay allah idin barakeeyo akhriya adduunba shaqo fiican bay qabteen cid hadda bannaanka gacan kaga siisayna ma jirto guddiga iyo odayaasha magaalada iyo reer Buurtinleh ayaa is abaabulay arrin aad iyo aad muhiim u ah bay ku dhaqaaqeen oo laamigan ah shirkadda kibaarkana qayb qaadasho weyn bay ku samaysay si fiican bay uga qayb qaadanaysaa runtii waxaan aragnay inaan wax qabsan karo runtiina hadda meel fiican baa wax noo marayaan wadaduna si fiican iyo xawli bay ku soconaysaa dadkii ku hawlanaana aad iyo aad bay u dadaalayaan sidoo kale taliyaha howlgelinta ilaalinta laamiga ayaa dhankiisa sheegay inaan wadadaasi la mari karin ilaa laga furo wadadaasi wuxuuna digniin u diray gaadiideeda isagoona sheegay in codii kusoo xadgudubto tallaabo sharci ah laga qaadi doono wadadaasi waxaa loo sheegayaa dadweynaha reer Buurtinleh laamigaasi waa kulul yahay caruurta waxa weeye in laga ceshado qofkii ku gubta anaga ayaa nala weydiineen dadkaana wax argaan kaga xiran laamiga waa adkeenna waxa weeye in aan la marin intuu qoyan yahay digniin baan u diraynaa dadka reer Buurtinleh ee laamiga intuu qoyan yahay cidna marin cid mara ka dhan aysan jirin gawaarida waxaan u sheegaynaa dadka darawaliinta wada laamiga inta la furayo wax wamaa karan inaysan jirin wax soo gala kan inaysan jirin ninkii soo gala tilaabo sharciya ayaa laga qaadahayaa مولود محمد كوشن ورباهنت SBC تجمد بورتنلا